kiiskan oo ka dhacay magaalada Jijig ayaa waxaa dowladda Itoobiya oo kale uga ahaa ambassador Shamsadiin oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa ka socday wasiirka boostada iyo isgaarsiinta mudane Maxamed Jaamac Mursal, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Cabdikariim Xuseen Guleed, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan. Heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah siday nabad, isjacayl iyo darasnimo ugu wada noolan lahaayeen shacabka labada dhinac, iyo sidii la iska kaashan lahaa la dagaalanka ururada argagixisada ee Al-Shabaab iyo Obo, loogana hortagi lahaa wax kastoo dhibaato ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka walaalaha ee labada dhinac. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay goobta heshiiska ayaa cadeeyay in labada shacab ay yihiin dad walaala ah oo laba dal kala, sidaa darteedna xukuumadda deegaanku ay ka shaqaynayso sidii loo ilaalin lahaa midnimadooda. Loogana midhadhaliyay heshiiskan waxaan ugu baaqay shacabka labada dhinac inay walaaltinimadooda xoojiyaan. Sidii hore baan u sheegnay, shacabka labada dhinac degan waa dad walaala ah oo dhaqan iyo diin iyo ehelba wadaaga, balse laakiin waxa weeyaan xuduud kala qaybiyo laba dal ah. Saas la ajigeed waxaan ilaah ka rajaynayna, aaminsanahayna in heshiiskani waxa weeyaan noqon doona mid miro dhala ka deegaan ahaana. Waxaan aaminsanahay oo aan ku shaqayn doonaa haddii ilaah ilaaha dadka shacabka walaalaha inaan ka shaqayno midnimadooda iyo walaaltinimadooda, inay haba yaraatee wax dhibaata aan soona dhexgelin shacabka labada dhinacna. Waxaan leeyahay waxaa tihiin dad walaala oo dhashay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in Itoobiya iyo Soomaaliya yihiin laba dal oo iska kaashada la dagaalanka ururada argagixisada, loona baahan yahay in la sii xoojiyo iskaashigooga. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo ah laba dowlad oo jaar hadda ku horna waxaweye kan wada shaqeynaya dhanka nabadiinta, gaar ahaan ururada argagixisada, haatana u baahan inay isa sii taageersadaan labadooduba. Mar kasta waxaan leenahay xiriirkaas wuxuu noqon doonaa mid xoojisan. madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in la joogo xilli midnimada iyo wada shaqayntu ay tahay qiyam looga gudbo caqabadaha, isla markaana Itoobiya ay ka go'an tahay in la sii adkeeyo midnimada iyo wada shaqaynta labada dhinac. Mar kale waxaan leeyahay wafdiga sharafta leh ee dowladda federaalka Soomaaliya, wadankiinii labaadun baa timaadeen, waxaan dhihi karaa waxa weeyaan xilli midnimadu ay adduunka wax ka taraysa weeyaan, ama la ogaaday midnimadu waxtarka ay leedahay iyo dadku inay isku waxa weeyaan istaageersadaan wanaag ay leedahay. Xilli la ogaaday ayaan ku jirnaa, marka in wax kastan iska taageersado oo sidii awl laiskaga taageeray ay taageeradu sii socoto, dhankanaga hore isaga uga go'nayd ba haddana uga go'an tahay. Halkana waxaan doonaya inaan ka salaamo oo naga gaadhisaan fariin madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh, fariintana naga gaadhisa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa u mahad celiyay cid kastoo gacan ka geysatay heshiiskan. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uga mahad celiyay sida uu isugu xilqaamay in heshiis laga gaaro mushkiladii dhacday, isla markaana dhankooda ay hirgelinayaan heshiiskan nabadda iyo heshiiskuna ay dan u yihiin Galmudug. Runtii waxaa sharaf weyn oo ammaanta inaan halkan aan heshiis nabadeed ku saxiixnay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka sidii nii wanaagga lahayd, walaalnimada lahayd, darisnimada lahayd, oo marka horeba wafdiganagu soo dhaweeyey, wadahadalladiina uu runtii meel fiican oo wanaagsan oo uga istaagay una daadihiyey. Annagu haddaan nahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, nabadda annaga dan noo tahay, heshiiska annagu dan noo yahay, maxaa yeelay dad waxaan nahay hadda kasoo kabanaya burbur iyo dagaallo sokeeya iyo dhibaato iyo colaado kasoo kabanaya ayaan nahay. Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa cadeeyay in heshiiskan uu dhidibada u taagayay in laiska kaashado cadowga midaysan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin, lana xoojiyo xiriirka walaaltinimo iyo wada shaqaynada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Galmudug. waxauna mahad celiyay qaybihii kala duwan ay gacanta ka geystay in heshiis la gaadho. Waxaan u aragnaa guud ahaan dalweynaha Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dad deriskeena, dad walaalaheena, dad wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iskaashi iyo wada shaqeyn iyo inaan hal meel uga soo wada jeesana cadowga midaysan ay aan leenahay loo baahayaa aan u aragnaa. haddana heshiiskani wuxuu dhidabad u aasayaa iskaashigaas iyo walaalnimadaas iyo wada shaqayntaas ayuu dhidabad u aasayaa. Maanta wixii ka dambeeyahay dad intii hore isaga dhow oo intii hore wada shaqeyn iyo darisnimo iyo iskaashiba isaga dhow ayaa noqon doonaa insha allahu tacaala. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaanna ayaa shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahad celiyay sidii diranadii loo soo dhaweeyey muddada ay jijiga ku sugnaayeen, isla markaana uu ku hanweeyay in heshiiskani muri dhalo. waxaan isleeyahay waa maalin aad farxad leh. waan ka mahad celinayaa marka hore soo dhaweyntii iyo qaabilaadii iyo wax kastoo wanaag oo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu noo sameeyey intii aan joognay, iyo xaq ahaan niyad wanaaggii
كموقني قال جودهان شعبك هير دولتك سواري إثيوبيا قال هيج كتير يسوي هالنا يي سراكيش هذا عيلن كيو دقة كودة إيو قف كاستوحوا له منها اللي أدبنا جودة بعد عيلنا وأنا واحد كفر حسنا وحان سلاه في مدرك بقى ما ليس في حاجة هذا ما في مدرك هذه تاجنت حلي دلوقتي الحلي دلوقتي لا ينقضوا أريد هسا أن قطع أرين ماشي هسق صور دماغي وأنا رجينية إيه حلي دلوقتي نقول إن سادي لا هيدا مدحوينها دولة قبلة كجوب بلانية مدحويناش دولة جان كصومالي يتوب مدني عبد محمد عمر يو قل مدوق الصومالية عبد الكريم حسين قلت بوجم هالعلي سيدني النية سميدة أهيد دور بلارنوجا يارنة المشكلة ده لقى قارو هشيسة إن آدي أدبان لبدينا ب عبد الحمد عبد الكريم بقوم هذا علنا يسين يدفع عن إيه يتصمد على ظهرنا على سوسو قاضيني سدى يدي كطاي إيه سدى يقان كيدي كطاي مركان لبدينا ما نشك يستعرن تاسي صار لقى دمار إنا نيالن إنا نفلو نيسان حدودها كلام إن شاء الله على تشيني إن كل ما نبض لقى وضع شقيه heshiiska kadib waftigana ayaa si nabad ah ugu hanbaxay magaalada jigjiga